maanta gudiga olombi somalied waxaasaa laga dhaxlay oo horumar leh oo sportsle ooab e mamuukaaae kusoodhawadhanolaato aniguna waaa xuseen cabdi sida ad la socotaan soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada soo koraya ee aad iyo aad dadka caawiya soomaalidu ay dhaqaalo badan ugu bixiyaan markay timaado arimaha la xiriira horumarinta dhalinyarada soomaaliyeed hay-ado waaweyn oo caalamiga iyo dowlado taageera dalkeenna ayaa mashaariic waaweyn ku bixiya laakiin waxaa la sheegaa inta badan inay noqdaan wax warqado ku qoran oo aan haba yaraateen la fulinin mashaariicda wadanka ka socday ee laga hadli karo ayaan soo qaadan doonaa qaar kamid a waxaan maanta jecelahay barnaamijkan inaan ku wareysto wasiirka dhalinyarada dalka ee wasaaradda dhalinyarada qaabilsan islamarkaan ah xildhibaan katirsan golaha shacabka dalka maxamed barre maxamuud

سنتكي حتى عن بركو باللابن اللي بكون اللي بعثني أفر وقارن واحد جعله بال إن أنا كهذا إنه يهري وجودا بيات قبتين ما هي كتر تهولين اللي يرد وضنك بسم الله الرحمن يعني الرحيم أيام الأذى وما سنتها هذه بعد هنولاتو هي صحيح ما هنولاتو حرام بيد الدين وكان بس ومالية حدي عن وربحين ركوان كاسين عياري دولة كوردية ذا ذلك E, lagu e, e, la qabtay magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka tuulada ciyaara oo ahaa sanadka ugu horeeyey ciyaar noocaasa lagu hoostagareeyo soddon iyo afar sano kadib maxaa yeelay ciyaarahaan afar hore xili horean la qabtay waxaan lagu qabtay garoonka engineer reso ex conis garoonkan laakin weyn publation intaas la eg waxay ahayd marka ugu horreysaan isku daynay wasaaradda ada markaan mid dadaal badan iyo juudi badan waxaan ku bixinay in garoonkaasi aan maxaa la dhahaa dib e, intaan aa waxyaalihii uba baahnaa intaan u sameyno gobanka cyaara k same ciyaarahaas markaan usoo laabto ciyaar waxay ahaay runtii aada u xamaasadii xiiso badnaa waxyaaro badan oo anaganka wasaarad ahaan oo cashar ahaan aan ka baranay iyo e, waxyaalo kale waxaa jiray e, dhalinyaradu markay aan ka e, fiirino dhanka maxaa laga faa-iday dhalinyarada ama sidey e, dhalinyaradu saameyn ug yeelatay runtii waxay ahaayn ciyaar aada u xiiso badnaay jihayn fiican y ku jirtay ama dhalinyarada fursad fiican lagu jihayn kara mesaa kujirin sababto bil ayuu daarnaa activitgas laga soo bilaabo sagaallaatanka bishii december illaasagatnka janarybishaas markaad fiiriso magaalada muqdisho kale hadaad fiiriso jawiga siduu ahaa iyo maxaa la dhahaa ariada iyo nawaaxiga tuulada cayaaraha waxay ahayd meel aada u xasiloon meel aada u degan bulshadoo dhan ama dhalinyarada majoritygaba dalkoo dhan waxay ku mashquulsanaayeen dal iyo dibad iyo gobol waxay ku mashquulsanaayeen attetionka ugu weyn cayaarahaas waxay ahad meel marka aada maxaa la dhahaa dadkao dhan ay usiinaayeen ihtimaam sidoo kale waxyaalaha aan isdhigi karno markii laga soo tago jiheentaas oo kalean ka arkeyn waxay ahayd inay meeshaas ku jirtay fursad integration ama isdhexgal bulsho ama bulshadu ay ahayd meel madal ay aada isugu barteen aadana isugu intgeredgareen waxaa kaloo ayadana la barbar socday meel waxay ahayd qeybka ahayd kobaca dhaqaalaha ama dadka danyarta ah sababtoo garoonka waaisugu imaantageereyaal aadadad badan oo aad usoo buux dhaafina mararka qeybtiis ciyaaraha aad ku xiisaha badnaa ayaguna waxaa jiray dadyuw la imaan jiray waxyaalaha maxaa la dhahaa taageeryaash ay xiiseeyan sida way snakiska cunooyinka fudud waya qaaboga biyaa cabitaanada kaladuwan y dad badan waxa jiray ku noola ama ganacsiyada agaas oo an degmada wart nabad ku yakutedsn degmooyinka ku hareersangaroonkawa gd marcya nt aad uiican markaan iibeyn xamaasada aaday ufiicnd waaa laga hadlaa amaaad xoog laa dhalatay odhalinyaro badanaadareyneysa cyaaraha lakin meelha qaar waa laakameyn a laleeya waay isku badleen qabyaalad iyo gacanka hadal taa ka war runtii horta qabyaaladda iyo gacanka hadalka labaduoba waxay ka jireen social media hay ka jireen laakiin factiska garoonka qof yimaaday ma jirin laba taageero intay isugu tagtay meesha isku gacan saartay ama wax isu yeeshay ma jirin dadku normaliba adduunkan waa ka dhacdaa yacni koox baa somaalla xa tirada garay lama ninkama wada qoslayso garoonka marki la yimaada ayadoo la wada farxsan yahay kubada zero zero ku bilaabanaysaa finally kooxun baa guulka sharaaceysa kooxna waa laga badina caalamku marka waa ka jira taageera careysan waa ka jirin laakiin gebi ahaan garoonka kama dhicin sanadkan waxaa xusid mudneed garoonka inaan u diyaarinay hab casri ah dadka kala xagdadeenayey daageereyaasha kala fariisinaye homanawey yacni waa kala xirnaaye

horta maalinbu waxbaan ka baraneynay marka hore ruland regulationska ciyaaraha qolo walba inay taageeradooda soo dejiyaan la hadlaan haddii incase qolo taageer taageerada anaga kala fariisinay homeya way u sameynay waxaan u sameynay calamadi aqoonsiga oo ay kala taageeran waxaan u sameynay laba jiha laga kala galaan u sameynay qeybta dhexe waxaa ku aadan v i b da garoonka dadka mas-uuliinta fariisanaye labada garabna labada kooxood homy sida standarkacama diya then markii lasoo galo waxaa jiray dhalinyaro oo fariimaha codbaahiyaasha la taagnaa iridda dhahay hadaa taageer hebel tahay calankaaga r n marka intaa sameyn kadib saas ayad loo fadiya hade inkes dhacd mar hal maali waa asuusta aydhelayen waxaan <muchan> xasuustaa hirshabelle iyo gobolka banaadir maalintaasa taageeraha ku jiray maxaa ladhaha meeshaan u asaangareynay taageereyaasha gobolka banaadir ayaa waxay sameeyeen xoogaa inay sida garomada caalamka ka dhacda inay shaqaaqooyin inay ciyaarta xoogaa ay soo turtuuriyaan ay sameeyaan ayadana automaatic waxaan sameynay ciyaarti halkaas ku joojina halkaas galab taageerana iskuma imaanin ayagoo labadooda garab ku kala xiran ayaan waxaan sameyna sarciga u qorna ku aadn ahd in hadii koox taageeradeeda ay qalalaasa sameyso garoonka ka dhesameyso dhibcaha automaatic waxaala siinaa guusha kooxd kale cyato eere aguuha waa siina kooxdkalesidi arcig ku qorned aamradiwam markaan cashirkabarantada s wan mar walb w leson aan ka baranowa aa

runti wax mamnuuc ahaa kow in maxaa la dhahaa taageero koox ay taageereyso inay garoonka khallaaso ka sameyso inay garoonka arbushto ama dhagax ku tuurto ama caagadaha biyaha lagu caawe badana ay kusoo tuurayeen dhagaxaan maba jirin inta badan meesha waa la nadiifi jiray shabaqeyn ku xirnaan dadka laakiincaagadaha biyaha a kula soo galaan ay soo tuuri jirien caagadahaas iyo dad keybtoodo laga yaabo waxay tuuraa markey waayaan kabda casewataan soo tuuri jirin hadhown isdhahaayo markii garoonka looga tagay aka doonadid marka waxyaalahasiyark wii sameyo kale inaan dhanka kale aan ku ganaxno kooxda waxaa kaloo mamnuuc ahaa in waxyaalaha kicinta maaaldaam wax kasto liddi ku ah falalka anshaxa sportiska di xeerar wajira ornaa qawaaniin qornaa gudiga tartamada ay soo diyaaren xeerarkaasaan lagu dabaqay waiir aan maa ku xilso gelya mrka qimesa hada ciyaarihi dhacayay muddada bisha ah socday rnt hort waxaa aada nooxiisa geliyey ciyaaraha markey socdeen kow xagga amnigo aada matqaana magaaladu ay u ahayd meel maxaa la dhahaa xasiloon waxaa kaloo aad noxiisa geliyey reactionka uu sameeyey especially international media oo kale siday oga soo farcelinayeen yani in soomaaliya ay nabad ahayd oo yani markii horeba dadku aysan aaminsaneyn in intaasoo qof inta isku imaado si nabada ciyaaro lagu galo si nabada laga soo baxo taqriiban dadka la maanij gareenaya waxay ahaayeen lixdan kun marara qaybtiisa aada oga badan dadka badan garonknta buuxsa in le garoonka banaanka lagu celi jiray si nabada logu kala xakameyna nmara waal dka no jiidana waa kamid ahayd yan sida bulshada anu saameeyeen ama uga soo falcelinayeen positiveyada masajada nooga imaanay dhalinyarada oo bishaasi ka mashquushay waxyaalaha xun haday ahaan lahad dragka ada aa amaaaciyawerda waamagabia ailonsido alewa aauga ailoo alalka dhacmobe ciya wadatoriyaudamajirin biaa sababt qofwab s ku ahaa kooxdiisamaanta dhels ama beri dhel o kooxda kasoo horjeedo maantadatsa dhel kooxda kale ihayan inuusoo daawado soo ark mksoo adkec dhaliyaradodhan wuxuu daarnaa dab iyo dibad iyo gobol iyo tuulo wuxuu daarnaa cyaarahaas marka runtii wuxuu ahaa cyaaro aada wax badan omaarynta cyaarahaas marka bilowgeedii maxaad islahaydeen waa idin qabsoomi karaan markii aad dhamayseenna mxaa idin qabsoome runtii horta cyaaruhu wax wal horti wxay ahayn isku day sideeda ma jiraan wax inta maanta bilaabmo berefect bilaabmo berefect ku dhamaado anagu waa aaminsaneen mar walba dadaalaan hayney laakin waa aaminsaneen sida quruxda badan ayan u sawiraneynay inaysan u dhamaanen waa aaminsaneen lakn alxamdulilah ayadoo waxba naga halaabin hada hmaaden waa iska jireen marka caqabado yar oo jallenjeer yar marka qaybtiisa iska dhacaayey taageero haka imaado haka yimaado kooxaha haka yimaado meelo kaleo sektaro kale o sportska dhexdiisa iska aho si kaldan ay matqaan dadka fahmo qaldan ay ka haysteen xagga sports gudihiisa ragga mas-uuliyinta ah waxyaalaaas xoogaa waay iskayecalleng laakin waxaa badnaa oo mar walba anaga aan ku aaminena ama aan marwalba wax yaroo caqabadan ku iloobena wax positiveka badanoo meesha ka muuqday marka waxay ahayd runtii waxaan marwalba fileynay wanaagin ku bilaa wanaag ku dhamaadan aamdulla wax fiicn wa nogu dhamaadeen dhalinyarada marka fursad weyn u ahayd inay meeshaa shaqa ka abuurtaan

runtii ganacsatadu dhowr marna waa kala hadlay marar kala duwant wa shirkadaha ama bankiyada ama dadka tujaarta waaweyn aan ku dhiirogelineyn inay maalgashtaan sbortiska si ay lacagosame si lamida bisinisyada kale ay maalgeliyaan laakiin waxaa la waaye in la helo shirkad ku dhiirata ama aaminta inay maalgashato ganacsiga sbortska lacagna ka sameyso kadib waxay noqota inaan shirkada yaro inaan u afar gareyna dhaxno

waxaa samaysiin waxaan kula heshiinay haddii waxa meesha ka galay oo faa-iidadoodii ay saarteen ola wareegaan wix soo haro barbertig meesha lagu dhisay iyo sistemka guud ahaan ina kusoo raagto wasaaradda sida hadaba heshiiska nou qoraya qolyahaas arkaan gelinay ayagan waxaanyii aad laakin cabacitiga aan rabnay stiil lama helin runtii wili waa jeclaan laha inuu ofer gareeyo ganacsda soomaaliyeed sportisku waa meel faaiido aada u badan lao heli karo runtii wadamada hada waxaa kamida aadk inta u maalgeliyeen malaayiin dolar ama bilianiska sameye waaa kamid a dowlada sacuudie doladasacudi a aragtay wa shirkadooda waaweyn iyo dowladooduba waxay aada u maalgeliyeen sportiska waaragtay kooxihii horyaalada waaweynaa e eurubiyan ka dheila waay keeneen laacabinta waaweyna halkaas maanta koox kasta oo yani investmentgas la geliyey

waa laga yaba marka soomaaliya ina mrka iygana bilaabaan sooma anig waxaan isleeyahay maadaama aan inta badan sacuudiga aateshinkenu ku xirnaan jiray oo la dhihi jiray maxaa la dhahaa soomaaliya inta badan xagga sacuudiga ama hadii aan la kaftamo ganacsatadaba la dhihi jiray ninka sacuudi ka yimaadaba a ninka sacuudi tagaba loo arki jiray nin weyn oo xaaj o loo aaminsanaan jiray

inay maxaa la dhahaa aada u fahmi doonaan sababto marar badanaa la fariistay tabartooda u deerisa maah dad aadniyad fiican harcadawasaaradda markaan ka hadlo hadaan rabo inaa koox sameysto hirkad a lraiaan koox maalgashado oo aan kooxda lafteeda ganacsi ka dhigo lakin aniga aan leeyahay oa tartan kuga qeyb galo maxaa shuruucaoo jirawa huruuc udegsan ooxaa s udisamal anga sabbt markaa wasaaradda imid waxaan foasku badan saarena dhanka kale uga badan shuruucda dhalinyarada huruucda sportska ama kooxaha hada waa gacnta kuenaa wakaalada hormarnta cayaarha soomaaliyeed dhismheed heergabgabataagan dhawaan inaa loc galen ay tahay waaa loo yaaan nasd waana apka aan ku shaenn system kusaentijaabada aa kusamey yaa dowladgorae kumaar nasd na wanationalspordvomnwada hormara ysomale

oo koox sidii <muchos> lagu yaqaana u dhisan in mudan wasiir <muchos> addaanku weydiiyo malaga yaabaa in dib u dhaca qeyb ay ka noqon karto aragtida dowladdu ay qabto oo ah in sidii nidaamkii kacaanka weli loo maamulo <muchos> isbortiga oo aan duniada casriga lala jaan qaadin oo la dhiiri gelineynin markay timaado kooxaha gaarka looleeyah ma laga yaabaa marka hore in isbedel dhanka dowladda looga baahan yahay inay fahanta adduunka si u shaqeyya horta dowlada hada markaan u fiirino runtii waa sax waa looga bahan yahay hatana waxa aan aaminsannahay amaa xaqiiqda ognaha waxay tahay yani tabarta dalkeenu ama miisaaniyadeenu dowlada soomaaliya wax miisaaniyad atol sportiska ugu jiro malahan ama hormarinta dhalinyarada gabi ahaanba miisaaniyada dalka aragwanka bilyan waxba uga majruurta dhalinyarada waxaan ku dagaalnaa o aan ku dadaalnaa maalin kasta sidi wax loogu heli lahaa welina waa ku talo jurnaa maalinta xafiiska nimid ilaa hadda ayaduna culeyskaas marka waa iska jiraa dhinaca dhinac marka in loo arko inay muhiim tahay in la investi gareeyo yacni dowlad ahaan hadii wasaarada sportskan wasiirka ah aniga u arkaa waana u aaminsanahay an thasa reason a aniga maalin kasta ugula dagaalo aan maalin kasta ugula mataqaana engage gareeyo olada miisaaniyada ama wasaarada maaliyada aan maalin kast iyo xafiisyada sare malin kasta ugeeyo maxaala dhaha in wax un loo ree hadana tabarti oo iska yaraan ugahay aakn maalinna kama jifo marka mane ku sheego in muhimad a noo leedahay tabarti in meea aysan jirin tabarta a yart markaharciyadii welima haysaan ooaad kula dhaqbilahaden kooxaa gaarka looleeyahay iyo sida loo maamuli lahaa iyo dowlada lafteeda awooded int ku eg tahay

wa inlaga talgeli marka sectork waa hada noodhiman ofack amd talagelin hada waxaa noosoo dhamaaday fackii wasaarada iyo ubrada wasaarada u qabatay soo diyaarinta markii ladyardraft lasameey ayaga la horgeeyo la yirahdo waxaanan rabnaa shuruucdan rabna inta badan la similar lala janqad shurucda caalamka then markaan ktalagelino aan ula fariisano qoloqolo stakeholer kasta

lain diyaainta masoodhamenaad aad ilaa goorma marka loo baahanaya hada mara timaado maamulgoboleedyada inay tartamaan heer hadda la maraya way laakin in laga guuro waxaan xamaasadan ku dhisan maamulgoboleedyada iyo gobolada iyo goboleysiga oo loo guuro kooxo waaweyn oo gobolada dalka kasoo baxa ama caasimad derabaan kasoo baxo shirkado waaweyn leeyihiin oo calankooda leh oo maaliyadoodai dharkooda lagu yaqaano leh oo dalka ka tartamo oo dadku kala taageeraan ayaa loo baahnan lahaa soomaha si looga guuro qaabkan kala qeybsanaanta bulshada ah

ciyaaraha istadyadooa degmooyinka markey qabsadaan labadii degmo ee qualificaton soo noqot tusaae ciyaarihii degmooyinka stadyada loo qabtay midda championka noqota iyo midda ranaska noqota aliwaad soo gaso labadaas koox inaan soo qaadno magaalokas mar tad lao magaalo inaankasoo qaadno tusaae meeshii marstad lagu dheelayay oo dadka qeybtood ama maanka gaaban fahanka xun ay suurad xumenayn a inaabadn sida dunida hormartarabnaa

dhalinyarada iyo iyagu saa u wada shaqeeyaan gudiga olombicadana sia loo dhisaa saa gudiga olombikada waxaa doorto xiriirada shan iyo tobanka hada dalka ka dhisan gudoomiyaashooda isku yimaad waa dooraanudiga olombiadagudoomiyaakuigeenkadia fulina aa ubntonk tobanka obntuoaooan tobanka guoomiuigombidmarka aadoodawaa ahayd in xiriiradaas ay la falgalaan waxyaalahay u bahan yihiin baahiyadooda iyo kawarqabkooda waxooda ayaga ay la falgalaan kadib waxa ayaga maxaa la dhahaa oo ay kasoo aruureen xogta ah inay noqdaan bridjka isku xira wasaaradda iyo maxaa la dhahaa xiriirada xiriiradaasna aan sameyno anagana sidii loo dhisi lahaa kadibna intana la friisaana dhahaan a b c d waaanabal anagaa taas waxaan sameynay xafiiska waaa imaaday agast todna september kulanka u horeeyey waxaan isuu wacay xiriirada oo dhameystiran iyo gudiga olombikada madaxdada waxaan kala hadlay qaabka wadashaqeynta inaan wax ka badelno haday marka hore iskaale qaab oo aanjadulenn nidaamsanen inaan nidaamen xiriiradoo dhan maadaama dowratiin guddiga olombicada waxa aad qabtaan ribord inaa gudiga olombiada kusoo wareejisaan gudiga olombiadana ay ribordka kusoo wareejisowasaarada meesaascommunication iyo wadashaqeyn xoogleh ee ka dhacda nasiib daro gudiga olombikada waa ka fuli weys tiro saddex mar afar mar shan maroo kalan imayla u qornay balama u sameynay inti waa fuli waa meeshaas marka waaa gaab oo waxaa naga haysto gudiga olombikada bsababta waxaan islea cabacitigood aad u hooseeya dadka maamulka meesha joogo hal meesha ideology o ayaga dham inta badan ay aaminsan yihiin xiriiradooda inta badan xiriirada boqolkiiba todobaataneean waa ficayeen boqolkiiba labaatan iyo gudiga olymbikada waay amisan yihin dowladu in ayagu shaqo ku lahayn ayagu ay national intertg iyo calanka somaalia meesha la geenay meesha la yelayg in ska wataan ayg w lagusoo qaadanay hada tusaalo kale gudiga olympicada magaca isticmaal waxaaaya somali national olympic committee gudiga olymbikada qaranka soomaliye dunida markay olymicda international oic-g oointernatona olympiccommitt la falgalay waxay wa ku soo qaataan qaranka soomaaliya olombikadeeda nahay soomaalia hormarinteeda sportiskao dhan ayaana ka qabana wasaaradan labada shaey nala leh waana iska been wixi kusoo galane xisaab meele maryaan lama yaqaano meele wax ku hormaryaan lama yaqaano weligeed lama arkin gudi olombico laleeyaa tartan aduunka waa ka jiroolombiada aduunka o wadamada ka jiro yan wadan waliba tusaale east africataairiso aricandaa asiaanka olombikadooda waxay sameeyaan tartamo ee dalkooda u abuuraan ciyaaraha dalka lagu hormaray anaga gudiga in olombikada ma jirto bal waxay caqabad ku yihiin inta badan xiriiro iyo ciyaartooy qalificatn aduunka ka haysto aduunka si madax banaan wdamada somaalawa jirto sida boxinka orodada wadamada aduunka erob iy waxaas ayaga ku das ku koray meeshawtababarka ku qaat ansomala mrk rabaa in lagu diiwaangely madaxa soomaalia

waana wax iska guudo dalkao dhanka jiro maalinba marka laga soo kabtaimli kabsbal lakin kuwaas waay ku fiicnaayeen fahan iyo aqoon iyo cabacity dhisnaa wla falgalwsaoduwwaa modasi innaga marka tira badan isku daynay oo aan xaalad ku raadin xeelad kuraadin masla kuraadin hada marka waa noo qorshasa shuruucda iyo hadday soo dhameystirmaan shuruuc le in lagu wada shaqey oo aanba laysugu imaanin negotiation dambe laysugu imaanin xeer jajal dambe lasugu imaani sharciga onew tree on wo tree ma fulise hadaa fulin ina fulisa lagar arc in kuisaabt saaa sooa tobankooda riiada sey ku dhismen yg dimad background h

hadaw gacntan soo gala kuwa kubada cagta iyo garoonka basketbalk hanbal logu dheele e loo yaqaano wiisha goromadas rontii markaan dib gacanta uu soo celineyn wasaaradda waxay ahayd muddo soddon i laba sano waxay ahayd wax ka maqnaa ama sodon i saddex sano dhan gacanta wasaaradda ku messanjurin waay gacnta uu jireen xiriiro iyo brivat aganu jireen xiriiro ooxiriiradan hadkusheeshintom kamida iyo olimbicadi

ay wasaaraddu kala tacaamulaan agaasin aan u sameynay sida barsimaadka ahaan jire waxaan ku soo darnay wasaaraddu markaan imid agaasimaha garoomada agaasimaha garoomada oo aan agaasin garoom walban wuxuu leyah maamul maamulayaasha waxay hoostagan agaasimaha agaasinka wxu hoostaga wasaaradda yani nidaamkaas marka institution yani nidaam oo wasaaraddu ay oga warqabto garoomada gacan kuheyntooda hadday ahaan lahayd hagaajintooda dib uhagaajintooda dayactirkooda iwaaagel odhaaa araa badne lagu bxiyo dhalinyarda soomaliyeed iyo wka absoomay waa ugabagabeynaamark hadii weli aad moodo in aan dadku sboortiga kaalintiisa fahamsanen lana irayo markaad iiriso wa ad amar ka dhacay dadu ina aad u daneynan dalinyarada xamaasad xoogle uhayaan inay helaan fursado ay ku wada ciyaaraan ku tartamaan o hibadooda kusoo bandhigaan sida muuatana wasaaradaadu misaniyad fican asan lahan haddana ay jiraan ku darso dadkii ganacsiga waaweyna dalka joogay oo aan muhimad gaara siinn amaaan u arkinba inuuyahay ganacsi iyo fursad laga sameyn karo ganacsi xalaa waxaadhan markaad iimayso mutabalka sortigawadna maxa kaga md runtii ganacsadaas waxaan aaminsanahay maanta maalna ahayn ayga oo baryootamayo ama sher inay ka helaan koox kamida kooxaa dalka waa la arki doonaa had sida qorsaan a anaga mara wa taarged no ah maadaama ayaga aan ka weynay fahanka noocaasa i optionalabad inaan ada qaadano waa kafikirena otiond inaan qaadano anc internationana raadino ganacsata internationa a

ciyaartooy somaaliyo qarankan wax utaro ayaguna wax istara saasoo kalena dunidana maxaa la dhahaa loo soogeeyo oo looga faaidestoqlityg markaan fiirino dhalinyaraa somaalieed xirfada ku jirto tayada qalityga runti wa bahany maalgelin yar iyo tamiyar marad kua ma anlknw amisaa kama qowsaneyno obtionka labaadn qaadan doonkuwa international ina ubandhigno aad i aamaadsantahay wasiirka dhalinyarada wadanka ayuu ahaa maxamed bare maxamuud oo barnaamijka marti nog dawadaaybwaa kumaadsan tahay inaad ka mid <paid>, tahay boqolaalka kun ee soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa hanoolaato ujeedkeenu waa karuqaadada wacyiga iyo wacaalka bulshada soomaalida ka qayb qaado oo rayigaaga nagu biiri qofaan ogeyn wix lasoo maray ma xalin karo wax taagan ما نفهمي كرواح صوص عداء، ما هالسبب؟